عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمام بخير تهود نقدر أون السهل كل وشاشة التلفزيون كعالم جستار تي في. حرم تسجود المجلة هرجسة وحال سوق قدامين تريد سجود من شرني برامج كني حساية حلاشة دورجسية ده. على برامج كنا وحق سوق قادنا سلام ركاس نام كفلان قينا. قل قرموي كحساها بدل لا يدابعا ورجسة ده كسب عاصمة السومالي أنا هرجسة. هذه السوق بتور بحنت وقرص برامج كنا كفرنا إنه. حاجي أي كلام مرينا أمير كدوب يحاس كيسك بحصتي وربحين تاسيات كوي حساب بدل لين كهر نعمينه وحبك صلاحين وقضى بعيا ورجيس كدوان محكمة ضيا شلي وسلاسة هيد مقالة لندن وقفر مساء أمير كدوب شيخ محمد رشيد بن المكتوب يحاس كيس أمير ضهيا بنت حسين ويسكوها استلبا عرور ويسور دلين تعودنا يا دعوة كوا أمير كان مال قبانك يا تعلينا لوغان الرميس وقاركا إسلام مركاسنا نعبو قيس تيتشيتك سلم ميدا سيده قامية شكالي خليتك صحافة إنجريس كايا سيجارة هارين تنيش وقوها سيتن ايه مركا اي سو شعب حدا ايه دو صحافة انجريس اي اه ديرد دو سارت دبقالك وررق كو سابسدد كعانك ايه كو مالقبينك وربهين تنجريس اي سيدا سلمي دو قادة ديكت شاك شاك دالا حدي دا مركي سقالي تمسنك هر قبادو دالي محمد بن رشيد او لايدا دا شمسا اسكو دايدا ينكا بحسطة بيرتي سوكو تالا كونفورت انجريس لابا بلوت كدبنا عرين تاسو اسكا دمار ولين اللامو اغا سيدا امير دن سيدي سودن شركا اوغا تاكت دبي ولين قبر داس ميال فغارا كاما سو موقن وحسيدا سلمي دا سنتك هر اسكو دايدا ين دبي كبحسطو أمير اللطيف أو ولا شدة فلسدي بأي لوسو عليك دي مركي عيدة مدى إمارات كي السيدة قاركا وطببرن أي هولقل قصوة قبتين وربهين تنجلس كايا وغاتي انسيوين لو إلا ليو حبنا قويسك شاق محمد بن رشيد أو قصوة قم بريتين مركي قريوه وغتوغان يا مركي بنان كتوغان با ayagoo ilaalin raaciye marka ay ku sugan yihiin daaraha dhaadheer ee qoyskaasi ku leeyihiin England iyo Scotland sheekh hoggaamiyaha dhaqameedka maxamed bin rashid waxa uu sanadkii 1994 ku dhashay gobolka shingadaha ee dubai waana daada saddexaad caruurta afarta ee uu dhalay sheekh rashid bin saeed abis sheekh rashid waxa uu xukunka imaaradka dubai hayay intii uu dhaxayse 1918 iyo 1919 waxaana imaaradaasi gaar ah u ilaaliyay ingiriiska marka leega imaaradaha kale ee khaliijka maxamed bin rashid waxa uu wax barashadii soo dhaxay sare ku dhameystay imaaraadka isagoo dugsigii sare dhameeyay sanadkii 1956kii sanad kadib waxa uu wareegay dalka Ingiriiska isagoo naadirkiisa Sheikh Muhammad bin Khalif Al Maktoub soo barto luqadda Ingiriiska waxaana ku biiray iskuulka luqadaha ee Eble ku yaal Cambridge markii uu dhameystay barashada afka Ingiriiska waxa uu ku biiray kuliyadda ciidamada ee Britain halkaas oo uu ka soo qaatay koorso 6 bilood ah Muhammad bin Rashid waxa uu ka mid noqday dadkii budniga u ahaa mashruuci lagu dhisay dawladda isutaga imaaraadka ee Carabta taas oo ku koobnayd golaha midisii hin imaaraadka carabta ee heshiiyay waxaana xiga heshiiskii sanadkii 1986 ay ku midoobeen amirkii hore ee Abu Dhabi Sheikh Said bin Sultan iyo amirkii hore ee Dubai Sheikh Rashid talaabadaas oo la oran karo waxay gogol xaad u ahayd dhismaha isutaga imaaraadka sanadkii 1986 ayaa Maxamed bin Rashid wuxuu madax ka noqday booliska iyo amaanka guud ee imaaraadka Dubai waana xilki dawladda ugu horeeyay oo qabtay sanadkii 1917 waxa uu xeebta Jumeirah ee Dubai lagu saxiixay dastuurka ugu horeeyay kumeel gaarka ah si loo dhiso dawladda ay leeyihiin suudaanka imaaraadka carabta maalmihii xigeen waxaa la soo dhisay gole wasiir oo madax ka yahay sheekh maktub waxaana walaalkiis uu dhiibay wasiirka difaaca hadayn dowlad bixintaas aadka wax xisaab badal la intaas kaga nimaadno kaluunka oo loogaaday inuu ka hortago xanuunada ku dhacay indhaha marka la wax xubintaas bogs dhaxay noogu daabacaya wargeyska dawan badani waxay ka cawdaan xanuunada indhaha ku dhaca oo badankoodu ka kaxay aragga dhow iyo ka fogba sidaa darteed waxaa jira cuntooyin ka hortaga dhibaatooyinka bini'aadamka soo wajaha dhinaca aragga maadaama indhuhu ka mid yihiin xubnaha ugu muhiimsan ee aadamaha waxaa fiican inuu qofku ilaaliyo caafimaadkiisa islamarkaana uu quuto cuntooyinka ay ku badan yihiin macdanaha lithium omega 3 fatty acid vitamin c e iyo zinc oo ka hortaga xanuunada indhaha ku dhaca haddaba baadhitaano iyo cilmi baadhis la sameeyay ayaa iftiimiyay in cuntooyinka soo socda badankoodu faa'iido u leeyihiin caafimaadka indhaha bini'aadamka ilaha ugu wanaagsan ee laga helo vitamin A iyo maadada beta carotene oo aragga qofka kor u qaada vitamin A waxa uu muhiim badan u leeyahay oogada sare ee indhaha halka maadada beta carotene awood u yeesho maadooyinka antioxidants sida unugyada indhuhu ugu difaacaan qashinka yaryar ee dibadda kaga yimaada sidoo kale waxa ku badan ferulite iyo macdanta potassium taasoo macnaheedu yahay in caafimaadka kale guud ahaan kalluunku uu fiican yahay sababtoo ah macdanta potassium waxa isku dheelitirtaa dareen raahay jirka dheecaanka ku jira halka ferulite-duna u fiican tahay shaqada habdhiska dheefshiidka cuntada saliidda kalluunka gaar ahaan noocyada loo yaqaan salmon sardines hergin iyo mackerel ama halibu waxa ku badan maadada la yiraahdo omega 3 fatty acid oo u fiican caafimaadka indhaha qofka si joogto ah u cuna kalluunka waxa uu iska difaacaa 100% xanuunada aragga dila sababtoo ah waxa kale oo
kalluunka ku jira vitamin D kaas oo caawiya in indhuhu noqdaan qaar caafimaad qaba sidoo kale maadada omega 3 fatty acids waxa jirka kale ka caawisaa in ay caabuqa iyo subaga hoos u dhigto ama qofka ka ilaaliso cudurrada aasaasiga ah keena musharax hadal halmaamkiisa oo badan looga joojiyo ololaha iyo trauma masiba ku sheegay warbixintaas aad ka wixisa badan leh wargeyska geeska Afrika ayaa ino daabacaya edaa washo wanaagsan madaxweyne ku xigeenkii hore ee Mareykanka oo hadda ka mid ah musharaxiinta xisbiga dhexdiisa uga tartamaya musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga uga qaybgali doona doorashada soo socota ayaa lagu qasbay muddo inuu hakiyo ololaha doorashada ee maalmihii u dambeeyay ku jiray kadib markii uu si joogta u noqdeen hilmaamka hadalka ee ka dhacaya hadallada sida aan ku talagalka ahayn uga dhacaya madaxweyne ku xigeenkii hore ee Barack Obama ayaa ku noqday nabar joogta ah oo ay ku dhaliilaan xita siyaasiyiinta xisbiga kula tartamaya musharaxnimada hadallada ka dhacaya oo ilaa hadda ah musharaxa ugu rajada badan inuu ka soo dhexbaxo xisbiga dimuqraadiga ayaa qaarkood marka uu yiraahdo kadib uu xasuustaa oo uu dib u saxaa halka erayada qaarna uu qaladkaasi ku dhaafo musharaxani oo da'diisu tahay 76 sano jir ayaa hilmaamkiisa badani uu warwar ku abuuray mas-uuliyiinta sare ee xisbiga gaar ahaan kuwa og in uu guuleysan karo musharaxnimada xisbiga iyaga oo ka baqaya inuu marka uu musharaxa xisbiga noqdo kadib uu tara si fudud uga adkaan doono doorashada madaxtinimada ee soo socota Donald Trump oo mararka kala duwan weeraray oo 3 sano ka weyn ayaa sheegay inuu yahay nin aan la shaqeyn buuxda ka ahaysan xisbigiisa hadallada sida gaarka ah ee dareenka dadka ku soo jeediyay carab siibashada waxaa ka mid ah markii uu todobaadkii hore isagoo khudbad ka jeedinayay gobolka lagu sheegay in caruurta faqrada ah ay faa'iido yihiin fariido u yihiin sida caruurta aanka ah taasi oo loo fahmay inuu doonayo inuu sheego in faqranimada iyo maalqabeennimadu aanay kala reebaneen caruurta loona arkay inay isku mid yihiin si kastoo ay u kala dhaqaale badan yihiin laakiin hilmaamkiisa awgeed bixiyay fahan ah inuu yahay cunsuri caruurta aanka u haysta inay dadka kale ka sareeyaan hadallada kale ee cabsida ku sii kordhiya dadka ka warwarka qaba xusuustiisa waxaa ka mid ah inuu hawlo ka dhacay isagoo sanadkii ka sii maqnaa xilka madaxweyne ku xigeenka uu sheegay inay dhaceen xilligu uu xilka hayay dadkii ay ku dhacdeen oo isagu la kulmay mar kale waxa uu isagu qalday magacyada labada dumar ee raysa wasaaraha ka noqday dalka Ingiriiska laakiin waqti dheer u dhaxeeyay madaxweyne Trump ayaa isagu markii uu ogaaday in uu muddo la nasinayo ninka ugu awoodda badan musharaxnimada la filayay in ay la tartamaan sanadka soo socday 2020 sababtuna ay tahay hilowga iyo hilmaamka badan ee lagu arkay ayaa uu taageerayaashiisa u sheegay inay doorashada ay masiibo tahay isagoo horena ugu tilmaamay duq aan maskax ahaan u awoodin inuu madaxweyne ka noqdo dalka Mareykanka Trump oo taageerayaashiisa fagaare kala hadlaya ayaa weydiiyay bal inuu jiro olole doorasho oo ka fiican kiisa inay og yihiin markii loo sheegay inaanay jirina waxa uu mar kale isagoo qoslaya yidhi bal madaxweyne ku xigeenkii hore ka warramo ololihiisa la taliyaasha musharaxani ayaa la sheegay in ay ku taliyeen in inta ka horeysa doorashada uu aad ugu yareeyo fagaare ka hadalkiisa si loo yareeyo dacaayada xoogga badan ee ka dhashay qaladaadka dhinacyada hadal ee lagu arkay muddooyinkii dambe taasoo haddii uu sii socoto dhaawac ku keeni karta doorashada madax inkasta oo dadka kale oo isla xisbiga dimuqraadiga ahay bilaabeen dood ah in hadii uu yareeyo tagitaanka fagaarayaasha iyo hadallada dadweynaha uu jeedinayo inay taasi dhaawici doonto rajada guusha doorashada madaxweynaha Nigeria oo lagu xirxiray ragga timaha raamaha la leh warbixintaasi waxa bogis dhaxayn ugu daabacaya mar kale wargeyska dawan militariga Nigeria ayaa lagu eedeeyay inay xabsiyada dhigaan ragga timaha raamaha leh ee ku sugan gobolka Koonfurta ku yaala ee Abia ciidamo madaxa soo dabooshay ayaa waxa ay sitaan maqasay timaha kaga xiirayaan ragga timaha raamaha leh qof goob jooga ayaa u sheegay wargeyska Ban newspaper in ragga timaha raamaha leh la kaxaysanay waxaana uu yiri booliska ayaa ragga timaha raamaha leh u kaxaysta goob aan la garanayn afhayeen u hadlayay ciidamada Nigeria lagu magacaabo Major Aluka Diri ayaa sheegay in ciidamada ay ka warhayaan dhacdooyinka lagu xirxiray
xidhay ragas isla markaasna ay baadhayaan ma kala cadeeyno xiriirka dhaxaya howlgalka ka dhanaa ragga timaha raama hal iyo howlgalada lagu bacsanayo burcadka aftubka u geysta dalkaas ciidamada Nigeria waxa sidoo kale ay wadaan howlgalka ka dhanaa burcada xoolaha ka haysta iyo maleeshiyaadka booka xaraam ma aha markii ugu horeysay ciidamada amaanka bartilmaameedsan ragga timaha raama hal afhayeen u hadlay booliska ayaa BBC da u sheegay in ragga timaha raama hal ay halis ku jiraan in la xiro shirkada Samsung oo todobaadka dambe suuqa soo gelinaysa taleefannada ay shaashadoodu ugu tayada badnayd xubintaasi waxa bogisa dhaxa mar kale inoo daabacay wargeyska geeska Afrika shirkada Samsung ayaa dhawaan soo saartay warbixin ay kaga warramayso sida ay u kala tayay iyo adkaysi badan yihiin muraayadaha taleefannada gacanta ee casriga ah warbixintan ayaa taleefanka ay soo saartay Samsung Galaxy oo soo baxay bishan aynu ku jirnay August u dooratay inuu yahay ka ugu muraayada fiican dhammaan taleefannada casriga ah ilaa hadda suuqyada adduunka soo galay waxaa iyaguna la mid ah taleefannada Galaxy mar ay soo baxeen laakiin ka yara balac arrinta kale ee muhiimka ah waxay tahay in kamarada wajahada hore ee taleefanka Galaxy ay ku hoos jirto shaashada taasi oo macnaheedu inay ka ilaashan tahay xuqniin iyo jabis sahlan oo soo gaadha taleefankan oo bisha August 23 keeda suuqyada si rasmi ah u soo gali doona ayay warbixinta ku sheegtay inuu tayahan iyo adkaysi guud marka la eegaba aad uga fiican yahay dhammaan taleefannada ilaa hadda soo baxay way ku jiraan xitaa taleefannada shirkadaha waaweyn soo saara ama shirkada Samsung laftigeedu ay soo saarto guud ahaan badawdal qodobkaas waxa ugu weyn ee gunaarad u ah barnaamijkeena xisaa iyo xulashada wargeysida dhanka marda barnaamijka waxay kala qayb qaatay engineer Soomaali habeenta iyo hagaajinta barnaamijku waa engineer Isla Soomaali aniga oo sameeyay mar barnaamijkan la socodsiinaya intani ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xigga waxaan idin kaga tageynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh